dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas hor leh oo ku aadan COVID-19 xilli cudurkan uu fara kulul ku hayo gudaha Soomaaliya. Wariyahayaga Ismaaciil Turki ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo weli ku guda jirta soo bandhigista wararka la xiriira cudurka coronavirus ayaa soo saartay warbixin la xiriirta in tirada dadka qaba cudurka COVID-19 ay sare u kacday 24 saacadood ugu dambeeyay. Waxa ay sheegtay wasaaradda caafimaadka in la baaray 47 qof, isla markaasina laga helay cudurka COVID-19 36 qof, taas oo ka dhigaysa tirada guud ee la xaqiijiyay 116 qof gudahan dalka. Bukaanada cudurka maanta laga helay 72 kamid ah waa lab, 9 kamid ahna waa dhadig, 30 kamid ah waxay da'adooda u dhaxaysaa sida ay wasaaraddu ay sheegtay 20 ilaa 39 sano, 83% kamid ahna waxay da'adooda u dhaxaysaa 40 ilaa 59 sano, 14% halna waxa ay wasaaraddu sheegtay in qofkaasi uu jiro 60 sano. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed in si wanaagsan loo qaato fariimaha caafimaadka iyo wacyigelinta si aad naftaada iyo midda qoyskaaga iyo tan bulshadaba u badbaadiso, ayay wasaaraddu sheegtay in lagu dadaalo faradhaqa faraha badan iyo sidoo kale in la isticmaalo biyo iyo saabuun muddo ugu yaraan 20 ilbiriqsi. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn sheegtay in laga fogaado goobaha dadku ay isugu yimaadaan iyo sidoo kale in la yareeyo isu socodka iyo kulamada oo mar walba ay wasaaraddu ku celceliso si ugu yaraan looga baaqsado faafitaanka cudurkan dhibaatada ba'an ku haya dunida ee coronavirus. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday ganacsatada Soomaaliyeed inay u dhimriyaan shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa mar kale ka dalbaday ganacsatada Soomaaliyeed inay u dhimriyaan shacabiga Soomaaliyeed oo aysan ku qaliyeynin maciishada quudul daruuriga ah. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ganacsigoodu uu ku tiirsan yahay shacabka, sidaa darteedna loo baahan yahay in lagu kordhiyo ganacsatada, qiimo korna loogu sameeyo maciishada. Ra'iisul wasaaraha mar uu ka hadlayay xakamaynta COVID-19 ayaa sheegay in waajibaadka diiniga ah ay ugu horeyso badbaadinta nafta bini'aadamka, sidaa darteedna waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay guryahooda ku ekaadaan isla markaana ay ku cibaadaystaan. Ganacsatada, waxaan mar kale ka codsanayaa inay shacabka u taraan xaaladan adag ee lagu jira awgeed. Waxaan xasuusinayaa ganacsatada Soomaaliyeed in shacabka Soomaaliyeed uu yahay kii ganacsigooda bili jiray, noloshooda iyo badbaadadooduna ay kulligeen waajibna saaran tahay. Culimada Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaan ka codsanayaa inay sidii ay shacabka codkooda ugu gaarsiin jireen in badbaadada naftu ay ka muhiimsan tahay wax kasta u gaarsiiyaan, kulana taliyaan in qof walba uu gurigiisa ku cibaadaysto, waayo waajibaadka dhinaca diiniga ah waxaa ugu horeeya badbaadinta nafta. Qof kasta oo awooda, waxaan kula talinayaa in ay guryahooda joogaan si ay naftooda iyo nafta walaalahood u badbaadiyaan. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo aan idiin sheegay in qaarkood iyagoo badbaadinaya dad cudurkan ku dhacay iyagii uu ku dhacay, waxaan leeyahay ayagana Allah badbaadiyee. Laakiin maanta waa maalintii aad wax u soo barateen bulshadiina, laydinkuna baahin badnaa, ayna tahay maalintii la rabay dadaalkiina inaad sii laba jibaartaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal weyn ugu jirta xakamaynta faafidda COVID-19 iyadoo si weyn uga taxadaraysa in bulshada ay ku dhex faafto cudurkaasi. Ayaa haddana waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu baaqday ganacsatada Soomaaliyeed in aysan qiimo koror ku sameynin maciishada quudul daruuriga. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa dalbaday in lala shaqeeyo maamulka cusub ee degmada Guriceel. Wariyahayaga Nuruddin Shardi ayaa warkan faahfaahinaya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu baaqay shacabka ku nool degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud inay la shaqeeyaan maamulka dhowaan degmadaasi uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor.
أحمد معلم فيقا يا دل بداي إن ديو ورر قول عين إن ما إن ما ملك عشبيكو قعان سيان شقدي ساو تلمامي إن هادي أي سمودة شقين أحمرين عن قبض يكون نقون كرتو هر مركز دق مدى يشد وكله فلينتا أدق يدا بلشدا إساقونا قيس تكالي الشيقي إن ما ملك عشب لو باهان يهي إن يسي هفنان يقوتان واجبات كودة شقو إسلامار كان أي سو نوليان أدق يدا بلشدا دق مدى سي وحانا كر رجين إن رير قرعيل inay kaalmeeyaan oo ay garab ku siiyaan in gudoomiyaha dhalinyarada xilku waa iska meertay markuu wareejin doono oo intaas oo mashruuc iyo intaas oo hawlood asagoo fuliyay laakiin hadaan wada shaqeyn loo sameyn isaguna de meesha xilkaas uu isaga macnaanaya korkiina waa joogi doonaa marka shaqooyinka ugu muhiimsan oo dowladda hoose laga rabo waxay tahay adeegyada biyaha korontada wadooyinka iskuulada caafimaadka kulli waxaasoo dhan canshuuraha miisaaniyad inay yeelato uu degmada uu miisaaniyadeedii dejiyo sanad intay noqon lahayd saddex bilood sanadkan inta ka dhiman uu ku bilaabo yacni miisaaniyaddaasna meel kale ma ka imaanaysee waxay ka imaanaysaa dadweynaha asaguna meel kale geyn maaye wuxuu ugu shaqaynayaa degmada markaas shaqooyinkaas tirada badan ayaa u yaalla oo aan rajaynayo markii lasoo magacaabayo in warqadiisii uu soo qaatay waxaan ka rabnaa anas iyo tiimka la shaqayn doona iyo reer gurceel dhammaantoodba degmadan way ka horreysaa degmooyinka galmudug in halkaas laga sii wado gudoomiyahaas dhallinyaradana la garab istaago wadooyin waaweyn mashaariicda dowladda galmudug lagu talagalayna tartan ayaa jiri doona degmooyinka gudihiisa in la soo jiito waxaa lagu soo jiidan doonaa wareegta kasoo baxday dhowaan xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa lagu magacaabay gudoomiyaha degmada gurceel iyo maamul cusub oo degmadaasi ay yeelanayso iyadoo gudoomiyaha degmada loo magacaabay faarax cabdi macalin halka ku-xigeenkiisa siyaasaddii amniga loo magacaabay cabdishakuur cabdi waxaana hadalkan axmed macalin fiqi uu ka jeediyey munaasabad ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka soomaaliya taasi oo ka dhacday magaalada gurceel ee gobolka galguduud taasi oo xilka kula wareegayey gudoomiyaha cusub ee degmadaasi faarax cabdi macalin dhaqdhaqaaqii ganacsatada ee xaafadda islii ayaa albaabada laysugu dhuftay warkaasi iyo war kale oo ku saabsan xukuumadda federaalka ee soomaaliya oo jawaab adag ka bixisay war lagu daabacay warbaahinta kenya waxa inoo faahfaahinaya wariyaha yaga mahad maxamed cabdulle ururka iskaashatada ganacsatada ee soomaalida xaafadda islii ee magaalada nairobi ee dalka kenya ayaa ku dhawaaqay in la xiriyo ganacsiga soomaalida ee suuqyada islii tilaabadaasi oo qayb ka ah dadaalada lagu xakameynayo cudurka coronavirus ee dalka kenya ganacsatada oo yeeshay kulan muuqaal ayaa isku raacay in muddo toddobaad ah la joojiyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga soomaalida ee xaafadda islii si loo yareeyo khatarta uu ganacsatada soomaalida ku yeelan karo cudurka covid 19 oo dalka kenya ka jira xogayaha ururka ganacsatada soomaalida ee xaafadda islii ee magaalada nairobi cumar xuseen ayaa sheegay in suuqyada soomaalida ee xaafadda islii aysan sidii la rabay u raacin tilmaamaha caafimaad ee wasaaradda caafimaadka kenya ay kasoo saareyso cudurkan dilaaga ah sidaas darteedna ay jirto suurtagalnimo cudurkan uu saameyn ugu yeelan karo dadka ganacsatada soomaalida ah si kastaba haatee dalka kenya oo soomaali badan ay ku nool yihiin ayaa ka mid a dalalka geeska afrika ee cudurka coronavirus dhibaatada badan markaasi ku haya waxaana horey dalkaasi qof soomaali ah ku dilay cudurka safmarka ah wasiirka caafimaadka kenya kagwe mutahi ayaa sheegay in 24 saac ee lasoo dhaafay ku dhowaad 20 ruux laga helay cudurka iyadoo tirada guud ee dalkaasi cudurka uu soo ritay ay kor u dhaafayaan 250 ruux halka 11 ruux uu cudurka coronavirus ku dilay dalkaasi kenya dhanka kale war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda soomaaliya ayaa lagu beeniyey warar ay shalay daabaceen wargeysi ka soo baxay gudaha dalka kenya kuwaas oo ka dhan ahaa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee niza warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta soomaaliya ayaa lagu sheegay in wargeysyada da star iyo sidoo kale standard media ee ka soo baxa kenya ay daabaceen warar been abuura oo sumcadda looga dilayo hay-adda niza iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dowladda sidoo kale war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu xusay in hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka ah al-shabaab wararka ay baahiyeen warbaahinta kenyana ay yihiin kuwo ka dhan ah shaqada hay-adda niza
سيكستوا آتي شالي ورقسي دا استاري استاندرد ميديا و آد لوغة دا لعضو قده هكين يأي سوماليا يا دابعاين هاي دا نوتسوكيد دا يسرطون كغران كينيزا و يو الشباب وكده حيو حرير هوسي سيدو كلا ورقسي دا يوربحين تا يدابعين كو حسي انسلاكيل كتر سنيزا و توبار اسي سيدولود دا كينيا يا الشباب قعانكو سيان سيدي اي ورر ولبكسان لهاين عيدما دا كينيا اي قايب تكا و القلقا نود الالنتا ميدوغ افريكا يا ميسوم dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii dambe waxa ka dhixiyay xiriir diblomaasiyadeed oo aan caga badan ku taagneen waxaana labada dal dhowr jeer oo hore dhexmaray isfahan waa siyaasadeed iyadoo dalalkan dacwad u dhaxeysa ay ka furan tahay maxkamadda cadaaladda adduunka ee Hague halka warkani dhageystayaal weyn kaga imaanayo waa shabakada warbaahinta Shabeelle Muqdisho Soomaaliya Shiinaha ayaa iska fogeeyay eedeymo uga yimid dalalka reer galbeedka Shiinaha ayaa maanta beeniyay eedeymaha dalalka reer galbeedka in ay qarisay xadiga faafitaanka cudurka coronavirus waxayna sidoo kale ku gacan seertay tuhunada Mareykanka ee ah inay xiriir hoose la leedahay ururka caafimaadka adduunka WHO afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Zhao Lijian ayaa qiray in sida dhaqsaha leh ee uu ku faafay viruska ay keentay in la shaaciyo tiro ka yar tan saxda ah taasi oo dhalisay in maanta ay Shiinaha sare u qaaday tirada dadka ku dhintay cudurka hase yeeshee Jawa ayaa yiri marnaba ma jirin wax qarin amana ogolaan doono in wax la qariyo tuunada ku saabsan in Shiinaha ay xiriir dhow la leeyihiin ururka caafimaadka adduunka WHO ayaa ah kuwa loogu gafay dowladda Shiinaha ayaa yiri madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa su'aal ka keenay sida Shiinaha ay ula tacaashay faafitaanka cudurka iyo inay daafurnayd tan iyo markii cudurka uu ka soo shaac baxay magaalada Wuhan sanadii dagtay. Ugu dambeyntii nasiinisihanno ka tirsan jaamacadda Oxford ayaa sheegay in ay soo saari doonaan ugu yaraan 1 million oo cirbadood oo talaal loogu talagalay coronavirus bisha September ee sanadkan. Dowladda Ingiriiska oo mashruucan taageeraysa ayaa sheegtay in aanay jirin wax damaanad ahi isla markaana aanay suurtagal ahayn in muddo loo qabto soo helida talaalka bukaanka ugu horeeyay ee ka qayb galay tijaabada ay Oxford wado ayaa la filayaa in talaalka lagu tijaabin doono todobaadka dambe hase ahaatee weli lama ogaan karo waxtarka talaalkaasi uu yeelan doono